positivo, la guerra del Muad in Somalia, con la tecnologia, e guarda caso, guarda, la gente c'è in ottimo, il Halle in ottimo, e non è positivo. Muad in Kass, Muad in Anna, la Hain, Alla Muad, Alhamdulillah, e lei è anche regina, è un usaggio. Marca, guarda che devo dire un crimine, guarda che il Haio, un crimine di fuggire, e anche Jedi, la Hain, sono un po' più, ma è un po' più, dugsiyada dhiganaysa jaamacada muwaadi kastoo ka yimaada meelaha qatarta ay ka jirto ku haayo waa la xakameynayaa waa la karantiilayaa ilaa iyo afarka tobankii ayaa waa wax loo baahan yahay in la sameeyo sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo haddii cudur uu qabana aana lagu dayin bulsho oo intii ka badnay uusan yacni uusan cudurka qaadsiin waa taxadar muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noogu qaataan inna la sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uu ku jiro waxaan rabaa inaan ku sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado ha ahaadaan iskuulyaad ha ahaadaan jaamacada ha ahaadaan xaflada totally in la joojiyo aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmahan iska salaamin in aanan la isxaggareynin oo aan la isxaanyoonin cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay wasaaradda waa qeybisay raadiyayaasha waa la sheegi doonaa wacyigelinta waxaan wada awoodna inaan sameyno qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waayo waa waa idin baryaynaa waxaan idin ka baryaynaa in la dulqaato ilaa iyo intii amarka kugu soo baxaya la yareeyo safarna la aadin meelaha waaweyn isku imaanin ardada guryaha lagu haayo haddii arday iskuulka iyo dugsiga laga xeeyey guriga jooga laakiin bannaanka marku uuqo ilma kaloo badan uu la cayaara wax weyn ma aan sameeyo still weli waxa waa ilmihii contactinay calaamadaha kuga isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyay gobolladana laga wadfuliyay qaarko gobol kastana laga fulin doono waxay soo wacan karaan nabaradaas waxaa loo sheegi karaa waxaa u sameynaa qofka iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka la hago qofkii xanuunka loo tago la fiiriyo haddii calaamadihii qofka leeyahayna in la xakameeyo la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qabo waa ku celinaya mar soomaaliya ay walaalayaal waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta meelaha cariiriga ayaa la isugu tegin gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurka qabo meeshu taabtay gacmaha ugu yaraan 20 sekan in saabuun iyo wixii lagu hortagan jeermiska lagu dilo in lagu hadlo in la yareeyo socodka in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan ugu dirin cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogta waa wax waajib la wada saaran culimo civil society dhakhaatiir qof allaale qof kastoo soomaali waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo in la kala dheeraado inaan salaamlasi salaamin in nadaafadda lagu dadaalo gacmaha aada loo dhaqo qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasaqda biyaha uu iska hagaajiyo in guriga la joogo waxyaalaha waa waxyaalaha aada loo xakameyn karo
waxaad arkaysaa wadano waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan ku caafimaadkooda meel kuhorsan yahay in maydadkoodii maalin walbato qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayo. Waxa ugu horreeya waxa waaye waxay dadka iska indhaxeen calaamadii sida lagu xakamayn karo oo ay ka kow tahay inaan la isdhex gelin in la kala codsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raacin wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso waxyaalaha la sameynayo dakhaatiirta uurka, dakhaatiirta Soomaaliya oo si dhow ula shaqeyso culimaa u diinka in la yareeyo bixitaanka aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa keliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantiin, waxaan rajaynayaa ilaahay cudurka inuu laga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka badn yacni uusan ku soo bixin ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum. Waye mudane wasiir, waa cabdixisaabka Universal TV. Labada qof ee cudurka hadda aad ku sheegtay in laga helay coronaviruska, ma ragba ma dumarba, xaggee ka yimaadeen? Sideysay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ay ku aadan cudurka coronavirus? Labada qof waa laba qof oo ragga dibadda ka yimid caafimaad qabo. Ilaa iyo hadda waxaa idiin sheegayaa inay yihiin laba qof oo waa dibadda ka yimid, hadda korkooda uusan ka muuqanin cudurka, keliya la jirkooda uu ku jiro viruska. Ilaahayna aan ka rajaynayn uusan ku soo saarin, hayn doonna intii loo baahan yahay, maalintii ugu dhammaado waqtigii loogu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saakay, waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadankaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin, waa alxamdulillah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadanka dibadduu ka yimid waa dadka lahaayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa lahayn doonaa intii analis kale oo 2-3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badan oo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan waddankeenna xaalada caafimaad waa iska liidata, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sentiman ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynayaa. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo. Haddii cudurka uu qabana aana lagu daynin bulshada, oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin, waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, aynala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo. Aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dadka badan 15 qofood. In la kala dheeraado oo ma aragti aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagreynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan sameyno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in
la dul qaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaaraayo, wax weyn ma aanan samaynin. Still weli waxa waa ilmihii contacti leeyihin waa kulmaaya. Calaamadaha qofkii isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, goboladana laga wadafuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynayo. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago, qofkii xanuunka loo tago la fiiriyo, haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba. Soomaaliya walaalayaal, waxaan idin leenahay, ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha, waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha. Adoo taabtay qof cudurkii qaba, meeshuu taabtay, gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaa jeermiska lagu dilo, in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur, hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaale, qof kastoo Soomaali waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka. In la kala dheeraado, inaan salaanta lase salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyahana uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan wadamo waaweyn oo naga dhaqaale badan, oo naga qalab badan, oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay, in meydadkooda maalin walba qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horeeya waxa waaye, waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo, oo ay ka kow tahay inaan la isdhexgelin, in la kala dhowrsanaado, ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaco wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso culimada diinka, in la yareeyo bixitaanka aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa kaliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo. In goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantihiin, waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan ku soo bixin ay ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada qof ee cudurka hadda ku sheegtay in laga helo coronaviruska, ma ragba ma dumarba xaggee ka yimaadeen? Sidaysay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan cudurka coronaviruska? Labada qof waa laba qof oo raga dibadda ka yimid, caafimaad qabo. Ilaa iyo hadda waxaan idiin sheegayaa inay yihiin laba qof muwaadin oo dibadda ka yimid. Hadda korkooda uusan ka muuqanin cudurka, kaliya la jirkooda uu ku jiro viruska. Ilaahayna aan ka rajaynin inuusan ku soo saarin, hayn doonna intii loo baahan yahay, maalintii uu dhammaado waqtigii loogu talagalay, baaritaan kaloo zaa'id loo sameeyo, markay negative noqotona aan dayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.